halkani waa Warbixin City waxaan ahay Isaga Soomaali waxaad ku soo dhabtaan qodobada ugu durbaran wararka dunida waxaan ka midna afiyeenka gudiga durushoonka Hirshabeelle ayaa ka hadlay mushruuxiin u tartamaya kursi ka mid ah kuwa aqalka sare madaxweyne lafta garan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed maamulka magaalada Galkacyo ayaa amaro ku aadan la shaqeynta ciidamada xoogga dowladgay bulshada magaaladaasi kulan ay ka soo wada qayb galeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo booliska Sweden ayaa ka dhacay caasimadda labaad ee waddankaasi iyo qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaa waxa ka mid noqon doona Washington oo ciidan hor leh buux dhaafisay afaafka hore ee aqalka cas qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka dunida ee u diyaar garooba marka leh isku soo noqod waan oo wanaagsan afiyeenka gudiga durushooyinka Hirshabeelle ayaa ka hadlay musharixiin u tartamayo kuraas ka mid ah kursiga baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Hirshabeelle ka socoto tartankiisa afiyeenka ayaa sheegay in ay gaf u geysteen baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee maamulka Hirshabeelle saadraadeed waxaan cadeynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyay madaxweynaha dowlad-goboleed Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka gaar ahaan gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad-goboleed Hirshabeelle mudane Mahad Xasan Cusmaan Hirshabeelle ma ahan umana sameysno meel magac madaxweynaha looga hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murashax intaba murashaxiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxeen ugu dambeyn waxaan murashaxiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay u soo diyaar garoobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19 Sebtembar oo ah maalin axad ah 4 galabnimo waa afiyeenka gudiga durushooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya Cabdicasiis Lafdigareen ayaa sheegay inay xoojinayaan qoondada haweenka ee 130ka isla markaana hadda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay laba xubnood oo ka mid ah ay ku matalayaan dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya waxaa sidoo kale uu sheegay tan aqalka sarena haddii la bilaabo in ay wax ku yeelan doonaan haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad goboleedkaasi koonfurta Soomaaliya kulanka oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed mid ka mid ah ka soo qayb galayaasha ayaa la hadashay warbaahinta oo ka warbixisay kulanka dhexmaray ayaga iyo madaxweynaha Lafta Garen Safaylaneen oo ay madaxweynaha ee diida aan ka mahadsanyi waan wal uu ku filadaa anigu insha Allah uu hatana may raayan ololayaan markastana intii noolan ololayaan xaqiiqda gabdho intii uu halaan gaar ahaan may buu inni may raayso gabdho naftiyo is dhiri geliyaan in sheegana maylana gabdhow may buu madaxweynaha adigii ladii adii dhali malaaga ka dhali waana dhalati waana mayrayn dhaxdi may buu aan obsateen dhirigelinta mayr raay u soo wadno kumad atay may no ballan qaaday madaxweynan in garab i gaashan nisiyaw markastan odayaalka la hadalana wayna leena in gabdho oo taxgeliyaan dhamaantii oo gabdho Soomaaliyeed meel ka soo roog waylana mayra gacmo saaysada odkiina banaanka waa habeenka dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya dooxa degmada Galkacyo ee xarunta gobolka Madowga ayaa fariin gaadiidleyda ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa uuna sheegay in ay qaataan awaamirta ka soo baxaya laamaha amniga sidoo kale waxa uu fariin u diray ganacsatada ku ganacsato hareeraha wadooyinka magaalada Galkacyo wadooyinka laanta ilaalada wadooyinka boqolkiiba boqol waxay ka cabanayaan gaadiidka sida sharci darrada uu isticmaalaya socdaalka wadada ama lagu baakimayo meelaha munaasib ahayn arrintaas waxaan rabnaa inaan niraahno walaalayaal dadka gaadiidka gacanta ku haya u hoggaansama awaamirta ka soo baxaysa laanta ku shaqada leh hawshaas dhowrista wadooyinka ilaalinta shuruucda waxay qayb ka tahay amniga sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Galkacyo marar badan aan kala hadalnay arrinta nadaafadda wadooyinka
dhowrista wadooyinka la furay waxaan la soconaa wadooyinka aan ka shaqaynay ilaa 62 wado aan furnay oo caqabado ku heerna aan ka qaadnay in la isku dayo mararka qaar in lagu soo dhawaado jidkii la ciriiriyo waa duqa degmada gaalkacyo kulankan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayaa waxa ay kulan la qaateen taliska booliska caasimadda labaad ee Sweden qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashii Soomaalida ahaa ayaa waxay ka warbixiyeen kulanka u dhixiyay ayaga ee taliska caasimadda labaad ee Sweden kulankaas runtii si qaab loogu talagalay oo noogu dhamaaday mashruucan hadda waa sanadkii saddexaad oo kulankaas ka qabqaabinayo magaaladan Gothenburg asagoo sidee ku fulinayo magaalooyin kale ilaa wuxuu gaaray magaalo kale oo dalka Sweden ku taalo ee ka mid tahay Borlänge iyo Malmö iyo ilaa waqooyiga Sweden Boden saanu ogaanaa dhibaatooyinka iyo xalka iyo ma aragta qaabka loo wajihi lahaa dhibaatooyinkaas marka waxaan leeyahay kulan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa wax badan aan ahaantayda aan ka faa'iiday aad iyo aad run ahaantii sidaa tilmaamtay dadka bilaadiga kala maskax duwan yihiin way kala khibrad duwan yihiin way kala cilmi duwan yihiin qofba si buu wax arkaa qofba xalka si buu arkaa laakiin aniga su'aashii igu habooneyd ama igu wanaagsanayd aan ka qayb qaatay waa qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulanka ka qabsomay Sweden kulankan tababar lagu siinayay shaqaalaha caafimaadka ee gaarka iyo kuwa dawliga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulankani meel xun buu marayaa TV uu maraysaa anigu kulli hadda ma hayo laakiin waxaan dareemayaa inay aad u xun tahay TV oo magaalada ugu badan tahay dadka dowlad hadda dadka kama warayaanba TV lagama warayaanba TBA tan laga ma laha HIV iyo waxaas laga fikirayaa iyo corona iyo malaria istaraatiisa malaria balwe iyo bac u yar leeyahay oo waa malaria cudurka waa isheegay ya typhoid hawa kaas malaria typhoid way horaan ku waxa ma qoonba waxa soo baxay weey marka waxa la rajaynayaa inaad xiis saartaan mid kale waxa weeye haddii wax akhrisanin buugta aadan daabacan haddii wax garan weyd aad ninka kale weydiinin waxa ma faa'iideysan boqolaal ka mid ah booliska ayaa la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa aqalka cas iyo kongareeska ee magaalada Washington DC si looga hortago mudaaharaado oo rabshado wato oo laga cabsi qabo halkaas inay ka dhacaan ayna ka dhigaan qaar ka mid ah qoloyin taabacsan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump wararkii dunida waageynta warka waxaa idin socodsiinaya anigoo Zakariya Cusmaan Cabdisaq Soomaali daacad ayaa dhanka kaamiladda ka qalweynaya soo saaruhu iyo sidoo kale farsamada waa Cumar Guuxi intaan kulmi doono warkan kiis xiga waa baahdii si tudan leh sida ay nabadgelyo